dhamma ismaaciil xuseen waxa uu ka mid ahaa dadkii danyarta ahaa ee deganaa waddada boqol iyo kontonk ee magaalada hargeysa waxaanu ka mid ahaa dadkii ay dowladdu sii caasimada hargeysa ay halkaasi ka rartay waxaanu maanta cabasho la horimid aqalka madaxtooyada somaliland iyo sidoo kale baarlamaanka kaasi oo ka cabanaya dowladdu hoose waxaanu sheegay in dowladdu hoose hoygii keliya uu deganaa ay ka burburisay balse taa beddelkeeda aanay meel kale u rarin kaasi oo uu ka rorna gaadhi ximaarkani oo ku shaqaysto ninkani waxa intaasi u dheer waa nin curyaan ah cagaha aan ka socon karin waxa uu baaq u diray madaxweynaha somaliland baarlamaanka iyo cid kastoo arrintiisa wax ka qaban karta waxaanu soo samaystay boorar uu dareenkiisa ku muujinayo boorarkaasi oo ay ku qornaayeen muwaadin dulman baan ahay madaxweyne hoos noo eeg dowladda hoose hargeysa cadaalad noono boorarkaasi oo uu dareenkiisa ku muujinayay haddaba waxaanu kula kulannay afaafka hore ee madaxtooyada isagoo muwaadinkaasi jooga waxaanan wax ka weydiinay bal dareenkiisa iyo ciduu ka cabanayo waa mid ka mid a dadkii laga raray xaafadda boqol iyo kontonka ee dhowaan ay dowladda hoose rartay walwalal waxaa ka cabanaysay magacaaga dhamac ismaaciil xuseen dhabiil baradha waxaan ka cabanayaa dowladda hoose ya waxay meel bay dhigi weyday walaal dadkii boqol iyo kontonka laga raray ee la baabiyeen wana waan u tegay maayirka laba habeen baan soo gara fadhiyay halka masal la geeyey dadkii anay loo raray baraka ahayd wuxuu shalay baan u tegay uu la hadli waayey juuqii odhan waayo maayar meel dhig baan kudho may la hadli waayeen way ka gabsay kadibna saasaa cabashada usoo sameeyeen usoo baxay madaxweynaha halka waxay saaran buulkaygo qayb ka mid a waan soo raray intii kalela in halkii taalla barakaca loo raray iyo in boqol iyo kontonkii ku dhex daasan buu weeyaha ya hoygaan degana weeyaha meel kale lama haysto xukuumadda iyo cid kasta oo muslimba u codsanayaa in dee meel lay dhigo in laafana wanahay dowladda hoose caasimada hargeysa oo waddadaasi boqol iyo kontonkii ay samaynayso ka rartay dad danyar ah ayaa waxay u rartay balloodho ay leeyihiin dad shicibi kuwaasi oo badankoogu u haystaan caddaymo waxaanay dhowaan dadkaasi ay warbaahinta ka sheegeen in dokumenteriyo iyo sidoo kale caddaymo ay dowladda hoose u samaysay dhulkaasi xamse jaamic xuseen xamse wowo star tv hargeysa